عول قوهشي نمع الله رسندوني عول قوهشي كينو هقاق نقولو هوي يهي كي نو هقاق نقولو هوي يهي نقولو هوي يهي وانهي سياي سندو اللي بهوديو عول يدي باتيو وحو هذي ملي هاي عالا قاهلا يو هدو لغو حسوستا عالا قاهلا يو بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين آد بعد ما سنتين دمانتين إن يرى سير دقيسنو حفلة دوينو بلا مساء وقت بدن واتسوكتين هابسنو حوغا ويدين كود عاي أي نصيفي عن هرو قد ما يسنو وقت كنك فايدي سنو المدح دينو تشوكتنا احتراننا شغادو نصيفي عن دينو قبصونتو وحن تعالى هاي وحن هالك نسكون وين عاود تشوفنا أبا المرينتا حفلة سنادات كا شركة السجل جد أو كشغيسة جودهان سومالي لان يدل كجبوتي أو شركة دنايت هاي سنة كي أفريو تبناد أي أبا المرين وسمين إيسو شغالها شركة دك شقية يدل لسوا أساسي لبدي يكون يتدبدي شركة دوحة كشقية لب بقول يكون تشغالها وحال كان كم عسوما مع ميشي شركة دا هي شغاله شركة دا وحانا عاو كوي بفرينا بل سنة كعسوبي اللي بكون يكوبي اللباتن إن هالك اللغو أبا المرية دادكي شغالها كرتيدا وناغا يو قروح دا شركة دولة دا هاي قيب توقو وناكسن كاقاتي سلاسي در تيد وحان هالك نوي يري دونا وينو كوب الابن دونا آيادها قرآن كريم كا عبد الله الشيخ وأن لي هاي فليتفضل وقت جناه نكفى يدي سنه ساي نوقف يدي سنه وقت جا أدوما سنتين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما صدق الله العظيم صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم وحنو يري دونا وهلكا هذا الكوبان وطابان إيا شركة ديو تشيدوين كهالكنو نميد عبد يوسف آر أو أه ما مولها قود شركة دا سقل جد
saawman si gaboobinahay qaban. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallaahu calayhi wasallam. Dhammaan marti sharafta, macaamiisha, saaxiibada sagal jad, shaqaale weynaha, madaxda halkan fadhida, saxaafadda, aad iyo aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen xafladda. Waadna sharafteena, Ilaahay haydin sharfo. Runtii farxad weyn bay caawa ii tahay oy u tahay dhammaan ama guud ahaan bahda sagal jad ee caawa halkan ugu dabaal degaysa sanad guuradii 14-aad ee ay shirkaddu aasaasnayd. Xaflada badan oo hore oo aynu qabannay waxa ay caawa kaga duwan tahay waxyaabo badan oo xagga dambe kulley ka arki doontaan. Caawa waxaynu isugu nimi xaflad sagnadeedka maamuuska iyo mahadnaqa shaqaaleweynaha sagal jad. Xafladani waa mid aynu xusaynay 12 sano ee u dambeeyey. Kelmada laguma koobi kare ee aanu markay u yartahay nidhaahno waa mahadsantiin. Sababta aanu saa u samaynaynaana iyo howlwadeenadeeduba ay fahmeen in halka laga hormari karaa ay tahay in shaqaalaha la dhiirigeliyo, la maamuuso, la sharfo, la hagaajiyo. Shaqaale faraxsan oo dhiiri gashan oo la ilaaliyey oo la maamuusay ayaa u adeegi kara macmiilka shirkadda. Sida aynu ognahayna, boqorka the customer is the king. Customer-ku waa boqorka ay shirkaddu leedahay. Si boqorkaasi aan u ilaashano, ciddii ilaalinaysay ee u shaqaynaysay ee mar walba u adeegaysay waa shaqaalaha. Sidaa awgeed ayaanu xafladan mar walba ama sanad walba u qabannaa. Nasiib wanaag. Waxaad moodaa sanadkan iyo kii u dambeeyeyba in shirkado badan oo ganacsi oo naga waaweyn ama nala mida ama naga yaryari ay ku daydeen oy dariiqii ahaa in shaqaalaha la abaalmariyo oo la dhiirigeliyo ay sameeyaan. Taasina annaga runtii sharaf bay noo tahay. Odhan mayno annagaa bilownay, laakiin waanu weynaynay, waananu joogtaynay, waxaananu isku daynay in waxa wanaagsan la iskaga daydo oo shirkadaha kale ee waddanka ama ganacsiga ka jira, xitaa institutionada kale ee ama dawliga ama hay'aduhu waad aragteen imika waa la is abaalmariyaa. Marka sagal jad waxay ku faanaysaa inay tahay xilligii la aasaasay taariikhdeeda waxa ay qabato. Caawa waxa halkan aynu u fadhinaa waxa weeyaan hal qodob uu ah inaynu abaal marino shaqaalaha sagal jad intoodii u mudnayd ee dadaalka u badan muujisay. Caawa halkan shahaadooyin ku guddoonsiino abaalmarino kala duwan oo lacag iyo gifts kale ku jiraan inu ku guddoonsiino. Waxaan xusayaa iyadana oon meesha ka madhnayn in dhammaan shaqaalaha shirkadda iyagana aanu xusnay oo la abaalmariyey qofka u hooseeya ee cleanerka ah ilaa ka u sarreeya ee aniga igu xiga. Taasi waxa ay muujinaysaa in inta halkan oo keliya aynu caawa uga yeedhi doono oo aan ka badnayn 20 qof aanay ahayn inta la maamuusaya ee gobol walba iyo xitaa wadamada jaarka shirkadda qaybaha ka shaqeeya la abaalmariyey. Runtii caawa marka horena aftahan mayhi, marka sano kale aan u faraxsanahayna hadalku iga kala lumaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay,
oo ka xusayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Saad Cali Shire oo waqtigiisana siiyay saaxiibo badan oo runtii sagal jad macaamiil iyo saaxiib dhowba la ah oo waqtigoodii qaaliga ahaa noo soo huray dad badan oo runtii mudan waxaan kaloon halkan caawa ka xusayaa oo xafladayna la fadhiya oo aniga macno gaara ii sameynaya macalinkaygii weynaa ilaahay baa weynaa Xasan Cabdi Madar oo runtii waqti adag kala soo dabaashay dadkii facayaga ahaa ee waqtiyadii dhowr iyo sagaashankii waddanka wax ku baranaya duruufo adag runtii nagala soo dabaashay aad baan isna u xusayaa si gaara dadka qof qof uma wada xusi karo dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin caawa abaalmarinuhu way xiise badan yihiin siyaabo aad iyo aad u competitive baa lagu soo kala xulay cadaalad baa lagu soo kala xulay maamulka shirkadda ayaa boqol jeer u fadhiistay shirar ka galay qof walba waxaa lagu qiimeynayay wixii uu qabtay wixii u qorshaysnaa muxuu ka gaadhay qofna qof jeclaysu kumaanu soo xulin bosishanada qaar baa saddex qof ku tartameen markii u dambeysay waxyaabo aad u dhifana lagu kala saaray marka halkanaan uga yeedhi doonaa kolley waxa kale oo runtii aanu sanadka doonayna inaanu soo kordhino qofka employee of the year ka noqda sanadihii hore abaalmarintu buu ka yara badnaa waxa la siinayo ama maamuus ahaan aanu ugu talagalay sanadkan qof kasta oo employee of the year ka noqda sanadaha dambe oo sanadkani ka bilaabmayo waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu u saarno dalxiis waddanka dibaddiisa ah halka alla halka uu doono waxaa laga yaabaa dadka qaar inay la yaabaan dalxiiska shaqaalaha waa u muhiim ama waa u motivation ama waa u dhiirigelin inuu into environmentka shaqada ka baxo meel ka baxsan shaqada uu waqti ku soo qaato ku soo nasto dabadeedna isaga oo fresh ah oo biyaha tufaya uu soo noqdo marka taas aanu sanadka ku soo kordhinay xafladan gudaheeda waxaanu ku soo bandhigi doonaa arin aanu doonayna caawiyadana inaan uga faa'iideyno macaamiishayada waa la idiin sharixi doontaa waa arin e-card leedaa oo business cardski iyo informationkii qofka oo electronic ka dhignay halkana kulli in yaro presentation oo 5 minutes aanu idinku siin doonaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa shaqaale weynaha sanadka soo dadaalay waxa uu kaga duwan yahay sanadihii hore 2020-ka waad ogtihiin sanad aad u adag buu ahaa adduunka wax ka dhaceen waddankeena wax ka dhaceen shaqaalaha halkan fadhiya iyo dhammaan guud ahaan maamulka iyo howlwadeenada sagal jad waxay dhabarka u riteen inay waqtiga adag isku duubni iyo dadaal iyo karti ay kaga gudbaan alxamdulillaahna ilaahay waa nagu guuleeyay waanan ku faraxsanahay runtii waxaan hadalka uga bixi doonaa mas'uuliyiin kooban oo halkan dhowr kelmadood ka jeedin doona xafladaha waxaa had iyo jeer ku barateen in 10 qof ama 20 qof ama in ka badani imkana la ilaahay hebel baa lagu soo dhaweynaya shaqaalaha iyo dadka marti sharafta aba taaca waan ugu bishaareynaynaa inuu hadalku kooban doono pointka unaynu u gudbi doono aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga shaqaalaha kelmad aan leeyahay oo ah waxa ugu weyn ee aanu idin oran karnaa waxa weeyaan caawa waa mahadsantihiin dadaalkiinii iyo midhadhalkiinii ay shirkaddu halkaa ku soo gaadhay wuu muuqdaa runtii in shirkaddu ay tahay shirkadda keliya ee printing ah ee lixda gobol iyo waddanka Jabuuti xafiisi ay uga furan yihiin kana shaqeeyaan in ka badan dhowr boqol oo qof iyada oo intaa ka shaqeysa in kale oo fara badanna ay ku sii hoos nooshay oo qofka alaabta soo cashuurayeen shaqaalaha tooska ahayn kaanu wax ka iibsanayna shidaalka ka iibsanayna kaanu telefoonka ka isticmaalayno shirkadahan ay dad badani ka sii daba runtii faa'iidaan ay ku sii daba nool yihiin marka waxaan ku soo gabagabeynayaa aad baa u mahadsantiin hadalladana waynu soo koobi doonaa pointka shaqaalaha iyo abaalmarinteenu toos ugu gudbi doonaa aad iyo aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh maamulaha gudaha shirkaddu mahadsan yahay sidaas oo kale inuu soo kooban doonaa
waxaynu ugu weyno halkan fadhiya isaguna wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire. Laakiin waxaan ka horeysiin doonaa hadal yar oo aad u koobkooban. Maxamed Daahir Cali baan u yeeri doonaa oo ka mid ah isaguna kaalmada saamilayda shirkadda. كلمه الساملي لشركه كهالي محمد داهر علي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاه والسلام على رسول الله حفله اد كاقرح وبدن مركه كوات waxaan salaamayaa marti sharafta guud ahaan inagala soo qayb gashay xafladan macaamiisha shirkadda sagal jad shaqaale weynaha xarunta guud iyo ka gobolladaba maamulka shirkadda runtii dareenkan quruxda badan ee halkan aynu joogno maanta halkaa shirkadda soo gaarsiiyey mas-uuliyiinta inagala joogta xubnaha dowladda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kolley anugu dee waynu xaflad baynu joognaa sida maamulka inoo sheegayna waxaynu u baahannahay inaynu soo koobno kelmada kooban baan insha allah odhan doonaa marka guud shirkadda iyo aasaaskeeda iyo intaan soo shaqaynay horaa looga waramay saad la socotaan baa insha allah shirkadda waxaa la aasaasay 2007 waqti adeega ay bixinayso looga baahnaa dalka guud ahaan ayaa shirkadda la aasaasay intaa ka dambeysa waxa ay ku socotay shirkaddu inay samayso maalinba maalinta ka dambeysa ilaa maanta aynu joogno 2022-ka ay shirkaddu marayso goboladii oo dhan inay ka hirgasho lixda magaalada Jabuuti dalka Jabuuti ay ka shaqeynayso maanta runtii taasna waxaa leh sharafteed iyo in lagu runtii maamusaba ay tahay maamulka guud ee shirkadda Cabdi Yuusuf Faar anagu ka saamile ahaan xubin magacan aan ku hadlaya hadda oo ah saamileyda shirkadda runtii halkan waxaanu ka cadeynaynaa inaanu aad iyo aad u dhiirigelinay oo aanu aad ugu kalsoonahay maamulka guud ee shirkadda iyo siduu hawshan u wado shirkaddu waxa weeye waa shirkad saamile oo la wada leeyahay runtii dalkeenna way adarkaysan duruufo badan baa ka jirta waxyaabaha fursadaha maanta ahna wax laga yaabaa shirkadaha dalka ka jira inay dee ama ay shirkado yihiin si uu kooban maanta halkan waxaan ka cadeynayaa shirkaddu inay tahay horta shirkad la wada leeyahay taasoo fursad u samaysay dad dhalinyara oo maanta aad aniga ay arkaysaan iyo dad iga waaweynba inay hantidoodii gashadaan oo ay muuqato maanta quruxda ay leenahay in muuqato taas waa xubinta taana sharafteeda waxa yeelanaya insha allah gudoomiyaha shirkadda shirkaddu waxyaabaha curyaamiya shirkadaha ee had iyo jeer ah inay yimaadaan isqabqabsi shirkadda dhexdeeda iyo maamulkii oo hadda la bedbedelo taasna waanu ka badqabnaa runtii manaanu soo gaarnayn maanta hadaanu ay imaatimaado taasi fursadaana waxaa muujiyey oo sameeyey waa maamulka guud ee shirkadda oo muujiyey runtii transparency xaq walba ah oo muuqa aynu xafladda maanta ku fadhina la soo gaarsiiyey shirkadda dhowr 10 sano waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo shaqaale weynaha shirkadda sida gudoomiyaha shirkadduba sheegay shirkaddu hantida koowaad ay leedahay waxa weeye waa shaqaale weynaha waa shaqaalaha maanta muujiyey ee kasoo dhex saaray shirkadihii kale adeega aanu wadno hadda kula jiray tartanka maantana halkaas soo gaartay runtii xafladan aan maanta joognaana ay tahay xafladda iyaga lagu maamusayo runtii waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa hawshaasi kolleyba waa sii soconaysaa insha allah maamulka guudna waanu ku garab taaganahay xafladaha loo qabanayo shaqaalaha ee lagu dhiirigelinayo ee lagu muujinayo kii sameeyey wax dheeraad oo kaga duwan yahay shaqaalaha kale si isagana ay ugu noqoto dhiirigelin
ku dayashana ay u noqoto shaqaalaha kale waxa kale oo hadda uu ino cadeeyay gudoomiyuhu inuu muujin doono qaabkii hore qaab ka duwan oo ah dalxiis taasina waxa weeye waa arrin cusub oo inagu soo korodhay insha Allah kelmadeedu waxa weeye waa mahadnaq inaan u mahadnaqo marti sharafta guud ahaan naga soo qayb gashay xafladan iyo shaqaalaha weynaha loo qabtay xafladan lagu maamusayo iyo goobtan anagoo ka saamil ahayn insha Allah waxaan u leenahay inta uu idin ayaanu leenahay waad mahadsan tihiin waxa aynu halka ku soo gaarnayna waa dadaalkiina kaas aynu insha Allah ku sii socon doonaa sanadaha aynu soo jirnay 12ka iyo 12ka sii dambeeyana insha Allah waynu jiri doonaa oo waynu sii wadi doonaa aad iyo aad u mahadsan tihiin inta dawladda kale wasiir Saad Cali Shirana aad baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin salaam aleykum Umaasay Maxamed Daahir waxaan u yeeri doonaa kelmadda la taliyaha shirkadda Cabdiraxmaan Xirsi Haasi oo nin dhalinyaro ah oo laga yaabay inuu tababaro badan idin siiyay marketingka iyo saleska iyo public relationska iyo waliba customer care-ka Cabdiraxmaan oo shaqadaasi aan aad ugu sheegay shirkado badan siiya Cabdiraxmaan soo dhow aad u maasan tahay aad baad mahadsan tahay iyo leadership-ka bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah wa kafa wa salaatun wa salaamun ala ibaadihi alladheena istafa bahalayga dhaadheer ba meesha la soo waye dhinacaan lagu yar istaagaya way arkaysaa Soomaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qof walba magaciisa iyo maamul iyo masabkiisa ayaan ku salaamayaa marka xigta shirkadda Sagal Jad waxaan macmiil u ahaa inta ay jirtay 14 sanadood oo waliba ay ii ahayd reliable supplier ama cidaan isku haleeyo marka aan u baahanahay waxaan daabaco iyo adeega ay qabtaan 5 sanadood ee u dambeeyayna Haasi Consulting gaar ahaan anigu oo gudoomiye ka ah Haasi Consulting waxaan u ahaa shirkadda la taliyay iyo tababare actually waxaan qof ka mid ah oo go'aanadeeda iyo hawsheeda iyo tababarkeeda iyo horumarkeeda aad ka ahaa 5 sanadood waxaan qirayaa runtii markii koowaad ee aan ku soo biiray xafladdii koowaad ee saroka aan u qabanay 5 sano ka hor waxa joogay 20 qof ama dhowr 20 qof baa joogay maantana maasha Allah aad bay u kortay 4 jeer iyo in ka badan ayay kortay taasi waxay muujinaysaa dadka shirkadan leh iyo dadka maamulaya inay ka go'an tahay horumarinta iyo kobcinta shirkadooda iyo shaqaalahooda marka ereyga shaqaalaha markaan leeyahay Cabdiba maalintii horeysay aan qoreynay contract-yada iyo job description-ada ayaa waxaan ku qoray shaqaalaha markaas uu yiri uu faraxsanayo dhowr jeer buu shaqaalaha isticmaalay markaas uu yiri kada maxaan ku qoray wuxuu yiri hawlwadeenada ku qor waayo ereyga shaqaale wuxuu u yareegay qof shaqeynayo meesha ka shaqeynay laakiin maaha shaqaale waa hawlwadeenada shirkadda marka runtii kelmadda shirkadaha dambe ee aanu kale ee maartay aanu la talino iyagana mar walba aanu sheegaa credit kara waan siyaa waxaana baa soo kordhiyay wataasi gudoomiyaha shirkadda Cabdi Yuusuf Aar siduu diyaar u yahay ama u ixtiraam iyo kalsooni iyo muxuu ahaayay dhiirigelin oo mar walba ula garab taageeyay shaqaalihiisa runtii shirkadda Sagal Jad halka ay soo gaadho iyo inay sidan fiicnaato waxa runtii mas'uulka Ilaahay oo runtii u fududeeyay oo waafajiyay inay ka fikiraan wixii shirkadooda wanaajinay maanta waxaan filayaa 5 sanadood 5 sano ka hor ayay sameeyeen qorshe istaraatiijiyadeed oo 3 sanadooda dabadeedna isbeddel guniya baara oo dhammaan organization ka dhinacyadii soo dhan ah ayaa lagu sameeyay
صدح دي سنة لما عليها دنا صدح كله حال سنة يمكوا هري صدح دي سنة لبعض مركا استراتيجية دو علشان ويل اللي بتشرستين وحنا رجينا إن سنة كتم ب تي صدح هذا ماركتي إن وجود بيسى سجال كسنة ضاد أما ديكيد إني يدنا الله سمايو وحنا رنتي إنت مركا ها إن معمول كشركة ده هي ملكي لياشة هي حول وضع نضج الشركة ده أو مانجمنت تيم كوجه الرأيو إن أهاين ضد أهلن إن مرو والبحر كحسميان وحبرنا يا كلاس هذا ليا دلال يا إن أدم ركتي إن أدوك ماركتي إن ريحه أنا أقوله إن مرو والبح يجودون إن كريحان مركرتي أدم أنكم هذا قيا وحي أنكش قين إني iyo adeegii aan wadnay hadaan nahay haasi consulting ayay xaqiiqo ka dhigeen hadii la weydiiyo maxaa qabtaan waxaan nahay shirkada sagaljad iyo shirkada super data ayaan dadka u tilmaanaa ku nahay hadaad rabto waxaan qabano oo ficila ama dhaba ama dhacay oo jira shirkadaha u tag marka runtii aad baan u soo dhaweeyneena diyaar baan u nahay haasi consulting waan ku faraxsanahay inaan la shaqeyno waana la shaqeyn doonaa in hawlwadeenada shirkada waxaan ku dardaaraya sidii fiicnayd ee karaamada lahayd ee dadaalka lahayd ee aad sanadadii hore barwaaqada ahaan uga soo baxdeen sanadkii dhawaaye barwaaqada ahaa laakiin koronuhu dhacay ee dadaalka badan loo baahnaana contingency-ka aw sameeyseen ayaa la rabaa mid ka sii badan inaad idukuna samaysaan waxa la idin abaal marinaya maaha in qofka halka soo istaago kaliye oo fiicna ee waxay tahay dhamaantii inaad fiicnaydeen laakiin la rabo in la yiraahdo sanad walba qaar baa si yar dheereeyay een maamulka een shirkada iyo mulkiilayaashaba waxaan ku sii dhirigelinaya dadaalka ay wadaan iyo hormoodka ay yihiin iyo siday uga soo dhaxbaxeen sektorkii ay ku dhex jireen inay sii wadaan waayo dadaalka ay sameeyeen marka uu muuqdo waxa runtii ku dayday shirkada badan waxa ku dayday shakhsiyaad badan waxa ku dayday dad fara badan taasina waxa weeyaan xasanaadkeedii wanaageeda ayay yeelanayaan waxaan ku soo gabagabeynayaan in sanadka sanadkiisa ilaahay ha inagu gaarsiiyo caafimaad ilaahay ha inagu gaarsiiyo amal san ilaahay ha inagu gaarsiiyo nabad inagoo isjecel oo qof waliba wanaag iyo qurux iyo sidan ma aragtay loo qurux badan yahay laga sii qurux badan yahay dadku intan ka sii badan yahay een ayaan runtii ma aragtay ku duceynaya een maamulka shirkadana waxaan uga mahadnaqayaa waqtigii adkaa ee coronavirus dhacay ee duruftu jirtay ee shirkada badan ee dadka fasaxeen inaana shaqaalahooda fasaxin inay ilaaliyeen inay guntiga dhishay iskaga dhigeen in ay yiraahdeen dadkii nala soo shaqeynayay maantana waanu ilaalinaynaa ilaahayna wuu inaga saaray asmadii een maantaba alxamdulillaah rabbil caalamiin barwaaqa lagu jira waxaan rajaynaynaa shirkadu inay sii baraadho oo ay sii qurux badnaato annaguna dadaalkii aan idin la wadnay iyo taladii iyo tusaalihii waan idin la garab taaganahay haasi consulting sagaljad garabkayday taagan tahay mar walba wasalaamu calaykum عبد الرحمن أدو مهتسين يا هاي هذا الكي أد بينو كوبي دون إن شاء الله رح بدر إنكم هارين لا وقفوا كلي إن شاء الله برشين يا شركة السجل شد أنا محمد هان مركن كهل ليش شقالة شركة دو شقية أو هل كان فريا أو الأبال ميساون بلدت ككلة سيدا كلة كلة كشقية maxay helaan sidii loo maamulo shaqaalaha Soomaalidu inta badan culays ugu daran ay dareemaan waxa weeyaan in la dhiiri geliyo waa wax caama oo aan inagu koobnayn marka in intaas soo sanadood la idin dhiiri geliyo ujeedada ka dambeysay sirta laga leeyahay ayuu baa muhiim ah inaad fahantaan oo waad aragteen caqabadda shaqaalaha iyo shirkadaha kala haysta iyo sida ay Soomaalidu aanay xoog ugu fasalaha dhiiri gelintiisa way u yaqaanaan haddaad qofka dhiiri gelisay inuu shaqada briga tagayo iyo haddaad shaqada dhiiri gelisay qofka inuu saaxanayo iyo haddaad dhiiri gelisay inuu shirkad kale u tagayo marka dhiiri gelintu inaanay ahayn inuu intaas sameynayo laakiin inay tahay sharaf iyo cis iyo wanaag in la idin qurxiyo halkan dad badan oo idin ka mid ina aanay idin haysan
ama dad badan oo shirkada kale u shaqeeyaan ay haysan marka taalifteeda qiimo gaar ah idin leh hadalka waan koobi doonaa saaxiibkay mooyimaan iyo xuseen badhaani iyo abdi baasid iyo ninka la yiraahdo isaguna siyaasi nuruddin hadalka ay soo kooban golaha siyaasadda halka layga agfurtay ay iga soo qabtaan waxa kale oo halkan iyaguna live ku jira oo TV-yada Soomaalida telefishanka ballaaran ee Home Cable TV oo live ku jira telefishanka Sky iyo telefishanka MMTV oo si toos ah idinka daawanayo oo intuba saaxiibadii live ka caawa halka nasiibka u helaya iyagana way soo dhaweeyneena waxaan u yeeri doonaa Xasan Cabdi Madar oo kelmadda marti sharafta oran doona insha Allah soo dhawow halka بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركه اوغو هوريسا مدشان دو مدل البحنيمو يا قوني كموقته رنتي وجامعه وحنو جوجنا بعد مودا غوب وخبرشا رنتي او جامعه كسوتو او مركه غنعسين ايو مهردين لو ايغو اي كدوين مركه رنتي ادي اد بان او بوغادينيا ان حول ودينادا سيدي ليري شركه سغال جيت iya maamulaha guud ee shirkada waxa la tahay halka waxaan u imid waxaan ahay mar macaamisha shirkada oo muddo dheer ah dhinacyo badan waliba marna saaxiibada shirkada ee maamulaha Cabdi Yuusuf Aarna xilliga adag uu ka hadlay wuxuu sayay runtii xilli adag buu ahaa xilligaan ardayda wada haynaan klaaska ku jirnay waxa ahayd marka laambada yar naga tagto la yirma jirin habeer oo laambada shidnaa jirtay habeen ka soo idin jirtay toosh baan u haysanay tooshkaasna sabrada ku qaban jirnay marka tooshka macallinku ba sabrada ku haya oo ku qoraya ardayduna buugoodi bay ku qorayaan meeshii madaw klaaskii madaw halkaas waxa la yaab leh qofna sadarka kaba leexinayo qoraalka xilligaas xilli adag buu ahaa laakiin xilligaas wuxuu dhalay xilligan wanaagsan ee maanta ayuu dhalay oo waxa weyn khasaare ma aheyn guul buu ahaa xilligan xilli kale ka sii adag ba ka horeeyo oo kaasoo ahaa xilli wanaagsan marka in Cabdi iyo kooxdiisa xilliga runtii waxa ahayn dad la yaab leh ee waxaan xasuustaa nin ganacsada ahaayo imikana ganacsatada waaweyn ee dalka ku jira ayaa wuxuu ismaanaan aqoon laakiin wuxuu fahamsanaa baan isii raaqoonta ayuu aad u fahamsanaa marka maamulihii macadka aanu joognay ayuu kolba wiimay jiro ana maamulaha yimay jiro oran jiray qoladii ardaydu wax baranaysay kuwii ugu wanaagsanaa bal qaar iga soo xul midba mid kama dhaco waanu geynaa sida ugu tagayeen way iska wada daba tageen way soo dhiseen waxa filayaa ganacsigiisa dee raggii dhisay buu hormoodka ahaa Cabdi shirkaduna maanta waynu arkayna halkay marayso runtii taa waan idinku bogaadinayaa waxa la yidhi dee mar walba macmiilka ayaa boqor ah ama sax ah soo saama ahayn waxa kaloo imika la yidhaahdaa hawl wadeeg ama shaqaalaha erigii hore haddii aan adeegsano ayaa mar walba sax ah sax waxa laga wadaa si wanaagsan oo saxab wax u qabanaya wixii qalad yimaadana halkaas ku saxaya maamulkii iyo ismaba gaarayaan macmiilkii marka dadka saxda ah hawsha wada waxa weeyaan waa hawlwadeenada iyo shaqaalaha marka dadkii saxda ahaa waa idinka hawshan aad wadaana mar walba horta waa waxbarasho shaqadu mar walba waa barasho waxbarasho ku kordhisa waxaan aaminsanahay imika intii aan ka bartay shirkadda sagal jeed raad wanaagsan runtii oo dhinaca maamulka iyo kala dambeynta waxaana la yidhaahdaa haddii aad doonayso halkaad joogto halka ka sarreysa inaad tagto waa inaad hagaajisaa oo u hagar baxdaa shaqada aad gacanta ku hayso taana waxaan rajaynayaa inaad sii hagaajin doontaan insha Allah wanaaguna waxa weeyaan waxaad ogaataan oo maskaxda ku haysaa oo ay tahay inaan dhammaantiin ku hayno wax kasta oo wanaagsan wax kasta oo wanaagsan baa jira marka wanaaga aynu maanta hayno meel ka sii wanaagsan baa loo socdaa taana iyadana maskaxda mar walba lagu hayo ayaa muhiim ah waxa kale oo ay tahay waxaanu ka soo sheegaynaa dee hawlo soo martay facba facbu u sii gudbiya marka wax la inooga baahan yahay hawsha maanta aad haystaan imika dunida wax laga hadlo wax la yiraahdo in loo cadaalad falo dadka nool maaha dadka qarniyo kadib dhalan doona inuu cadaaladu si sameyna laga hadla cadaaladuna waxa weyn maanta waxaanu gacanta ku haynaa inaan hagaajino oo shaqo wanaagsan qabano marka runtii aad iyo aad baan idin bogaadinayaa
وقت بدن بان قاتبان فيليا هكذا علينا شغلة الحيسان إن لا إنك هذا إذا وناك جنا ووناك أو وناك بدن بالله إنك هذا إلا هذا ثان واحد نرتشين يقول هدي ما أنت إن كم إذا لابا المرينا يرى إنك صرت مانتين معموله شيء إن لا إذا نبال مريء وهكذا دكان تاعي تقول والله هم بابدا نلاقي هذا لابا لقي يبغى كبدة والله والله دليل يك ده هذا يمد ولا يبغى أي بوك هي بركات وقاطه إن هذا الذين أدب هذا من سنتين ده إذا كبرنا في ليا وده ده لسه تهوليه إنه وحين عشر بعض بحسان أقوم بتسوكر لسان شغالين تبادين بدن كفرتين ده ذلك كم يلي ده عمر والبا اللي يرد أيوه مناسبة هالنوع أنا كمغنار وين اللي شو جا عشر عياش باتهين ثانه وحين تذكرنا جارسيا هورنا ده ذلك وسيب الله والسلام عليكم ورحمة الله حسن عبد مدراء دوما هاتسين يهي هل كما حفرديا نين لنيرا أو صاحب وينا أو انت بضان شركة الله هنالله صاحب أخيارتي مقالة دعا نماغ عيسى درهدين سامبان ملايين يا وان يكو ييريا إساقا إسكوكين شيقي دونا إساقا هل كان إسكا شرحي دونا وحالي راه دا عبد الكريم أحمد اللالي سودو وصاحب قاليا عبد الكريم صاحبك عبد باسي بالكا كسو ييقي يو عبد الكريم والو ييريا عبد باسي دو dad badan buu mas'uul ka yahay Cabdi Kariin Axmed Allaale oo magaalada jooga oday u yeey caaqil u yahay suldaan u yahay intaan aha la socdo qolada uu leeyahay magaaladu jooga waa qoladan inta badan ka timaadaan ka soo horreeyo marka magaaladu ma ku soo dhaweeyay sida kala reer gashiska لمار مرتي شرف دا فوقيب قشي حفلة دعاوة او قهر ريو دكتر سعد علي الشيخ او قصر قنركا حفلتين نوتشوغا شقال وينها شركة دا ساقل جد اي امام الكودة او قهر ريو عبد يوسف آر او waxa halkan aad ka arkayseen isagana maxamed daahir oo ka tirsan saamileyda waxa kale oo xusid mudan isaguna inuu joogo saamileyda abdikariin haaji muuse abdi oo saaxiibkay ah lamaan barti sharaftiina waxaan leeyahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh baad assalaam waxaan doonayaa xoogaa dhagaha maxamed iimaani tiinkiisu inay rasiyaan saddex arrimood baan doonayaa caawina ka hadlo qodobka koobaad waxaan doonayaa inaan sheego shaqaalaha shirkadda Sagal Jet inaan idhaahdo hambalyo waxaan idin ku hambalyeynayaa oralkiina waxaan idin ku hambalyeynayaa kombanigiinood ka wada muuqataan waxaan idin ku hambalyeynayaa xafladda caawa oo idinku aad leedihiin waxaan ka marqaati kacayaa anigu sanadkii 12-aad ee aan joogo kombani weyn weeyaan shaqaaluhu wuxuu leeyahay xaqiiqo marka laga hadlayo shirkadu iyo tool halka yaala customer kuna waa dadka suuqa jooga hadaanu shaqaaluhu si fiican isugu xirin oo aanu shaqaaluhu muraayad u xidhan macmiilka iyo shirkada waxba kama duwanaanayo gidaar meel la taage oo shirkad lagu magacaabay iyo bini aadan baahidiisii weli qabo oo aan gaarin yoolkoodii Sagal Jet haddaad tihiin shaqaalihiina waxaan ka marqaati kacayaa inaad isu soo gaarsiiseen baahida bini aadamka iyo dalabka shirkadiinnu ay ku raadinayso inay macaamiil farabadanasho su'aal baan kaliya idin weydiinayaa waxaa jiro kombaniyo suuqeed kula jiray oo marowdu bilaabanteen oo qaarkood saaxadda ka baxay waxaa jira qaar kale oo tartanteen ood ka horreeyeen maxaa sababaya magaca Sagal Jet kama wanaagsanaa magacyadii kale maamulka shirkadda Sagal Jet joogaana waa dad bini aadamun anigu waxaan qabaa shaqaalaha shirkadda Sagal Jet inay gaareen si fiican ugu xidhaan macmiilka iyo shirkadda taasana keentay inay Sagal Jet mid u dabaal degta sanadkii 14-aad shaqaalooda
شقالها شركة الشغل شد وحن لا يهم بلي وح كلون كل دردار مياون صد وأمريكا كوبا هذا واحد سيل علينا دون تان شرف كشركة دينا وايو سكستور قام عام شاف سوق وح لورنا يا كاف شغل شد بيجو ما قع كستو ونعكسن أو كسوه إذا شركة دارو سوه إذاي ما قع كستو أو دليل سوه إذا شركة دارو سوه إذاي حتى النقطة السوشيال ميديا حتى النقطة قلياش الله سوقي ما ده واحد كترجم إنسان شغل شد سمعتي نفسي عليه وحكروا من كل دردار مين هذا قنتي نكرو سيقا دان أو ما دام أمد السيرفس هاي سان سيرفس كنا نقضي وحمان تدري لو ما أمره إن هذا قنتي نكرو سيقا دان تاسوا شركة السجل شت شقالهم بقرب كان كاد لابا وحن كهاد ليا شركة اللفتيد شركة السجل شت سيديم كمان بلك عبد يوسف فارنوش يجي لحد قبل إسو مال لام بيوك شقيس واحد المام إسا إني لحد قبل إسو مال الآن بشقال ويشوف وحن دون يا إن هل كان كعد يو شركة السجل شت إني تهاي كومبيني كصدحات ugu shaqaalaha badan Soomaaliland marka laga reebo daabshiil iyo tarsum sidaas awgeed waxaan golaha caawa ka codsanayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire maadaama shaqaalaha inta leeg ay hayaan maadaama lixda gobolba ay ka jiraan shirkada Sagaljad in loo aqoonsado national institution وباهن إن لا إلى ليس كمبنية وإن لا إلى لي إن يد لا إلى لي وأيو كمبنية قهدو هل كعجارو شخص وكجد بي ساملة وكجد بي هبلة وكجد بي وحق عارض دنا يال وين بقارد كمبنية سداس أوجد ولا إسكستوف ولا سمال توف ولا يا وين أكستوف صغر دانا وحق سمال لان سجل شت أنا قب إمبرسون على واد institution shaqala ka ya in loo aqoonsado kumbad saddexaad ee wadanka ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa hal qodob oo doonay dhagiinayna wasiisan Hussein Abdullah qodob ka saddexaad baan doonayaa caawa in la yar soo jeesado qodob ka saddexaad waxa weeyaan taariikh yar oo kooban baan doonayaa inaan xuso aan xaq u istaagay تاريخ دائرة كوبان اندونين وحسو واحي تاي لابده يكون ايا الساقال كي ايا عبد يوسف آر لو دي بي كمبنية عبد يوسف آر او انيق صاحب كي اه معلن كي اجين اها او اردف ربنا وحودك تري سكول كي افلح لابده يكون معلن اها 90s اكس معلن اها aniga waa dadiga waawiyay macallinkaasi hadaan u haysataan sagal jad oo kaliya inuu wax taray waxaan goob joog u ahay 97 98 isagoo aflax macallinka ardayga aan lacagta bixin iskuulada waa la saaraa ka aan waxba hayn isagoo u dhigay isaga laftiisa lagu qori jiray loo jiray Cabdi Isfaar baad bixiyay waxaan doonayaa inaan xuso saaxiibtinimadeeda iyo walaaltinimadeeda awgeed 2009 markii sagal jad loo dhiibay taariikh tirban doonayna in sheego ayaa wuxuu gelinkii hore markii uu heshiiska soo saxay buu gelin ayuu la socday 12kii doornimo anna markaa bilaa camal baa waa 2009 wuxuu ku dhawaaqay gabtay kaalay halkan sugnimaadna baan ku yiri wuxuu igu yiri hudheelka bilaal hortiisa sagal jad magacan weyn meel ahayn berigaas soo qol kaliya hebe bilaal baan ugu horimid ar abdiis farmaanta maxaraysha anna isaga qudhiisa bilaa amal baan kooga maxaraysha baan kuuri marka ma shakiin imika hadduu yaro uraad ii kala wax waan shakiin waxaan sunaa waan masuulo wax weyn baa lagu soo wada maanta waanu imid wuxuu igu dhawrnay company kan sagal jad baan la wareegay masuul baan la iga dhigay waxaan la yiri cid kula shaqeyso dooro abdiis faaro waxaan doonayaa wuxuu yiri alaala waxaan doonayaa inaynu ka wada shaqeyno adiguna aad ila shaqeyso percent kaaga qaadato labadeena hawsha dawadeena de hawsha ka soo fikr way heeban kooda laba cisho labadii cisho ayaa waxa ka yar dhex basaasay inaan meesha joog jiray
ayaan u yar yaroon kuri meeshana ka shaqayso ka war inankiiba wuxuu igu urniyo laba mashiinna way yaalaan afar kombyuterna way yaalaano meel sii weyn ma cabdi yuusuf aarbay la soo hadlay guri maxaa ku helay waan u aamuso markii dambaan u yeeray waxaan ku dhi cabdi yuusuf aarow inaad eer meeshan afar kombyuterna way yaalaan laba mashiinna way yaalaan labadeenayna waraqaad mayso ku nasiibsan ku dhado horta niyow way yaro seegta waxay intaan galo waqtigii siilaayo inaan saa isaga riixeen marka shirkaddu ku nasiibiyey qol keliya ahayd maantana waxay maraysaa lixda gobol ee somaliland inay joogto kombaniga waxaan qabaa saaxiibkay kor buu qaaday marka waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada goobta joogta inay hal daqiiqa istaagaan cabdi yuusuf aarna sacabka loo tumo waad mahadsantihiin waxaan kaga baxayaa dhammaan marti sharafdiinna saaxiibka ilaahay ha u barakeeyo kombaniga sagal jadna ilaahay dhammaantiin ha wada barakeeyo aniga qudhayduna maalintii aan diiday allaala muxuu ku bedeshay baa dadku isweydiinayaan dahab shiil baan markaa u yara jaakira waan ka yar qarinayaa dahab shiil baan maalintaa counter baan ka bilaabay iminka qudhaydu kama sakeyo madaxda shirkadan ku jira anigana insha allahu tacaala sacabkaad u garaaci doontaan kama hawl yariya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdigelin aad uu mahadsan yahay waxaan idiin sheegay inbuu idiin sheego in mas-uuliyad badan hayunbuu idiin sheegay caali allaale marka intii aan idinku bilaabay inbuu idinku khatimay isaguna xafladda maadaama oon idhi markii hore laba qof baharsan sidaan idinku sheegan bay ku dhammaan insha allah cashadiina way noo taallaa in yaroo hidiyo dhaqanana halkan baan idinku diyaariyey waxaan u yeedhiyo hadalkao dhan baynoo soo afjaray wasiirka wasaaradda maaliyadda somaliland mudane sacad cali shire tafadal mashkuuran sacaadat wasiir بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مدحدة الشركة شغالها الشركة مرت الشرفتا معميشة بعد الصحافة يا انتي انا مقعابين بي اقولها فريضا والسلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت فرحت وين بيتين مناسبة قروح ضبطن له aan ka soo qayb galo ee ay soo camireen dhallinyaro qurux badan waxay cirra ka muuqato madashan joogta malaynaaba jiraan malaynaya marka runtii halkaa waxaa ka muuqata soomaaliland inay mustaqbal leedahay waxaan jeclay inaan saddex qodob isdul taago qodobka hore waxa weeye waa habdhaqanka wanaagsan ee shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha ee waafaqsan diinteena islaamka midna waxa weeye waa globalization amba isballaarin caalamka qodobka u dambeeyana waxa weeye waa cilmi baadhis amba R&D qodobka ugu horeeya haddii aan isu taago runtii waxaa laga yaabaa inay isidhaahdaan maxaa islaam iyo shirkadda iska galay amba adigu miyaad caalimba tahay maxaad ugu hadlaysaa arrimaha noocaas anigu shiikh meyhi laakiin cilmi baadhe baan ahay researcher
marka cilmi baaristii waxay iga soo baxay dabcan diinteena islaamku waa diin aakhiro keliya maaha waa diin aakhiro iyo adduunye weeye waa diin camal waxay iga soo baxay in asluubta wanaagsan ee dhaqan ee laga rabo shaqeeyaha ay yihiin inuu buuxiyo shuruudihii amba kontraatkii lala galay sideed inuu buuxiyo inuu sameeyo dadaal iyo itqaan inuu la yimaado inuu noqdo qof si dhow ugu xidhan shirkadda oo loyal u ah waqtiga uu shaqada ku jiro inaanu luminin amba sagsaagin dhaqan xumo inaanu samaynin iskaashi inuu la sameeyo shaqaalaha oo la shaqeeyo iyo madaxda shirkadda inuu aamin noqdo inuu sirta shirkadda ilaaliyo inuu macmiisha si wanaagsan ula dhaqmo intaasoo shay baa laga rabaa oo dhaqan qofka shaqaalaha ah oo waafaqsan diinteena islaamka qofka loo shaqeeyaha isaga waxaa laga rabaa isaga laftigiisu kontraatkii qofka shaqaaluhu uu la galay inuu ixtiraamo oo fuliyo waxaa loo baahan yahay qofka shaqaalaha in si wanaagsan loo abaalmariyo oo aan la baqsin in saacadaha shaqada laga rabo qofka inuu shaqeeya ay ahaadaan kuwo la jaanqaada amba waafaqsan sharciga shaqada in haddii cid la dalacsiinaayo amba la abaalmarinaayo xaqsoor loo sameeyo oon xadkiisa lagu gudbin xaqiisa lagu gudbin in shaqaalaha la maal gashado oo la tababaro in goobta shaqee laga shaqeynaya noqoto goob shaqo ku habboon oo badbaado leh oo amba seyfa in dadka loo ogolaado shaqaalaha inay cibaadaystaan xilliga shaqada aan loo diidin in shirkadaha kale kula tartamaya laftigooda si aan cadaaladi ku jirin loola dhaqmin iyo dabcan in la ilaaliyo amba la xafido deegaanka amba environmentka inaan shirkadu aanay ku xadgudbin amba wasakhaynin haddaan u gudbo qodobka labaad ee globalizationka haddii la eego waxyaabaha lagu qiyaaso horumarka dhaqaalaha somaliland had iyo jeer waxay kaga jirtaa caalamka xagga dambe haddii la qiyaasi lahaa malaa iimaanka xagga hore aynu ka geli lahayn laakiin dhaqaalaha xagga dambe ayaynu kaga jiraa laakiin nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr shirkadood oo aad odhan karto adeegyada ay sameeyaan caalamka xagga hore ayay kaga jiraan oo inta badan la xidhiidha teknolojiyadda amba telecommunicationka amba financeka la xidhiidha shirkadaheena telesom dahabshiil world remit xitaa omar sagaljet banfilia imika waa shirkado ka adeega maaha somalilan oo keliya laakiin caalamka intiisa kalena waxay caalamka kale intiisa kale uga adeegaan waayo waxay leeyihiin adeegyo loo baahan yahay oo casriya waxaan rajaynayaa sagaljet liiska aan tahay iminka way ka dambaysaa kuwa waaweyn laakiin insha allahu 5 sano 10 sano ka bacdi waxay gaari doontaa halkaa world remit ay joogto amba dahabshiilba uu joogo amba telesom bay joogto ayaan rajaynaya haddii aan u gudbo markaa qodobka kale horta intaanan ka gudbin qodobkaas iminka shirkadda waxaa la yidhi waxay xafiisyo ku leedahay jabuuti iyo imaaraadka waa bilow wanaagsan weeye laakiin afrikii shaqadan ay shirkaddu qabato aad bay ugu baahi qabtaa marka runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ku dadaalaan in adeegooda ay gaadhsiiyaan waddamada kale afrika yurub lafteeda inay gaadhsiiyaan oo aanay ka khoofin waayo way la tartami karaan si haddaba aad u ballaadhiso suuqaaga waxaad u baahan tahay inaad suuqaad gelayso taqaano
oo juhdi geliso inaad cilmi baaris xagga suuqa samayso markay kuu soo baxdo in meesha suuqu jiro waxa loo baahan inaad ku dhirato ganacsigu waa dhirranaan iyo risk oo aad qaadato wax kale runtii ma qodobka ugu weyn wax weynaa inaad ku dhirato dabeedna aad samayso dadaal fara badan sidii aad u suuq geyn lahayd badeecadaada waxaan hubaa haddii taa la sameeyo in sagal jeth ay noqon doonto shirkad ka muuqata amba astaamiyad ay ka muuqdaan wadamo badan oo afrikaan ah iyo kuwo badan oo middle east-ka iyo xitaa yurub qodobka u dambeeya haddii aan u gudbo oo ah ahmiyadda cilmi baarista shirkadaha iyo wadamaduba waxay isku dhaafeen oo ku kala horeeyaan aqoon aqoontaasi waxay ka timaadaa cilmi baaris bay ka timaadaa iyo ka faa'iidaysiga wixii ka soo baxay aqoona cilmi baarista waa research and development baa la yidhahdaa waxaan ku boorinayaa oo kula talinayaa shirkadda in arrinkaa ay saarto focuska amba isha yar ku hayso oo weliba macaashkeeda haddii doonto u qoondayso in go'an ka soo qaad 110 sanadkii inay ku samayso cilmi baaris iyo development cilmi baaristu lama xidhiidho kaliya productska amba serviceska amba adeega waxaa la xidhiidhaa hab maamulka waxaa la xidhiidhaa hab raacyada waxaa la xidhiidhaa maxay lahaayeen suuqa aqoonta loo leeyahay marka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay maxaan ilaahay ku dadaasho sidii ay cilmi baaris u sameyn lahayd oo ay qadar yani muayyana ay ugu qoondeen lahayd sanad walba waxa la isku dhaafina waa aqoon weeye waxay halkan ku soo gaadheen waa aqoon iyo aqoonyahan shirkaddu marka mustaqbalku waxa weeye waa bright abaabulka munaasabaddan oo kale lagu abaalmarinayo shaqaalaha runtii waa astaan maamul wanaag waxay muujinaysaa maamul wanaaga shirkadda waxaan ku boorinaynaa shirkadaha kalena inay ku daydaan innagu wasaarad ahaan runtii sanadkii markaan sanad ku yeelnaa shaqaalaha waanu ku abaalmarinaa laakiin waa habdhaqan loo baahan yahay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahayba inay runtii ay qaataan hadalka